kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal saaxiibyaal meel walba oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka waa 8da bisha abriil sanadka 2027 29ka bisha barakeysan ee ramadaan soo dhawaada saaxiibyaal meel walba oo aad joogtaan qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa afar arrin oo sabab u ah in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan dhinaca koonfureed ee magaalada Khaza wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hadalka uu jeediyay taliyaha ciidanka oo isna hadalka la jeediyay kuna saabsan sababta ay koonfurta magaalada Gaza ay uga baxeen Iran waxay taagan tahay waan joojin doonaa weerar kasta oo ku qaadi lahayn Israa'iil hadii Mareykanka Israa'iil uu ka keeno hal arrin oo muhiim u ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta waxa kale oo aan eegi doonaa madaxweyne Vladimir Putin suuragal ma tahay inuu Iran ku taageero weerar kasta oo ku qaadi Israa'iil sidee ayuu arrintaasi kaga jawaabi doonaa cabsida xoogan ee laga qabo dhinaca Armeniya iyo Azerbaijan hub ururisiga iyo ciidanka ay diyaarinayaan labada dowladood iyo macluumaadyada ugu dambeeyay guud ahaan magaalada Gaza xaalka sida uu yahay maxbuuskan oo ka mid ah maxabiista u xiran ciidamada Israa'iil oo ku geeriyooday gudaha Israa'iil macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona soo dhawaada mar kale like sar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waa hagaag marka la isku soo laabasho wanaagsan waxaan ku hormareynaa ninkan aad arkaysaan sawirkiisa waxaa lagu magacaabaa Waalid Dakha wuxuu ahaa 62 sano jir wuxuu ka mid ahaa maxabiista waqtiga ugu dheer ku qaatay xabsiyada Israa'iil in ka badan 38 sano ayaa ninkan uu ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha Israa'iil shalay gelinkii dambe 7 Abriil 2024 ayaa la xaqiijiyay in uu ku dhintay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha Israa'iil kadib markii sida la sheegay uu dareemayay xanuun kansar ah waa ninka waqtiga ugu dheer ku qaatay xabsiyada Israa'iil waxa la xiray sanadkii 1986 kadib markii lagu eedeeyay 1984 inuu ka mid ahaa koox afduubatay tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil kuwaas oo qaarkoodna la dilay kuwana la afduubtay sida lagu sheegay macluumaadka ninkan intii uu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil waxa uu qoray buugaag kala duwan oo uu kaga hadlayo howlgallada ay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay ka sameynayaan dhinaca daanta galbeed iyo guud ahaan magaalada Gaza wuxuu ka soo jeeday deegaanka Al-Garbiya lagu magacaabo ciidamada Israa'iil iminka xoogga ay ku haystaan dhinaca kalena dowladda Ciraaq waxay ku dhawaaqday in ka badan 10 milyan oo liter oo shidaal ah inay ugu deeqeen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta shidaalkaas oo la gaarsiinaya xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaza si ay u shaqeeyaan adeegyada kala duwan ee u siiyaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta waxaa jira gargaar aad u tiro badan oo ku xayiran dhinaca iyo marinka Rafah iyadoo Israa'iilna hadda ay bilowday inay gargaarka ka soo gudbiso dhinaca iyo barta control ee Eris lagu magacaabo dib loo howlgelinayo dekedda magaalada Ashdod sidoo kale waxaa jira qorshayaal ay wadaan dowlado kale oo reer galbeed ah oo Ingiriiska uu ugu horeeyo si gaar ahaaneed ayaana macluumaadyo uga soo diyaarin doonaa insha Allah haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay inay ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza gaar ahaan dhinaca Khan Yunis sidan horey idin kula wadaagay ciidanka Israa'iil waxay isaga baxeen Khan Yunis in ka badan 4,000 oo askari ayaa markii hore bilaabay daqiiqadan oo sabtidii waxay ka baxeen xaafada ka mid ah dhinaca galbeed ee Khan Yunis waxaana ku xigtay shalay markii la yiri waa la dhameystiray bixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhinaca Khan Yunis wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo kuwii hore u soo shaqeeyay ayaa hadalla kala duwan jeediyay annagana waxaan eegi doonaa 4 arrin oo ugu yaraan aan isleenahay waxay sabab u ahaayeen bixitaanka ciidamada Israa'iil aan ku hormarno wasiirka gaashaandhigga wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxa uu yiri bixitaanka ciidamada Israa'iil ee ka baxay dhinaca Khan Yunis waxay ka dhigan tahay u diyaar garowga dagaal adag oo la doonayo in lagu qaado magaalada Rafah wuxuu leeyahay magaalada Rafah ayaan rabnaa inaan weerarno ciidankii weerari lahaana halkaas ayay ku sugan yihiin laakiin waxaa jira macluumaadyo ka duwan afarta arrin ee sababta u ah in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Khan Yunis waxaa ugu horeeya hadiiba ay suuragal tahay kow waxay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan dhinaca iyo magaalada Rafah sidoo kale waxay doonayaan in ay difaac adag ay ka sameeyaan dhinaca iyo Lubnaan sababtoo ah waxaa jirta baqdin aad u weyn oo ah in Israa'iil halkaasii duulaan uu kaga soo wajahan yahay duulaankaas oo ay suuragal tahay inay qaadaan xoogaga Hezbollah iyaga oo ka jawaabaya weerarkii ka dhacay gudaha dalka Suuriya Iran ay suuragal tahay inay adeegsato laakiin waxaa jira laba arrin oo kale oo ka waaweyn sheekadaas oo Rafah iyo dhinaca Lubnaan ah qubaro iyo saraakiil militari oo Israa'iil ciidankooda la soo shaqeeyay
waxa ay leeyihiin dhinaca qaanyoonis laba arin ayaa looga soo baxay midkood waa tan koowaad inay ciidamadu dareemayaan daal aad u tiro badan oo ay muddo badan ka dagaalamayaan dhinaca qaanyoonis in ka badan 4 bil ay halka ka dagaalamayaan waana ciidankii markii hore ka dagaalamay waqooyiga oo dhinacaas loo gudbiyay arinta labaad oo tan ugu muhiimsanna waxay tahay in ciidamada ay waayeen macluumaad sirdoon oo dhameystiran oo ay ku howlgali karaan laakiin waxa jirta arin kale oo saddexaad oo ah in xoogaga iscaabinta ee falastiiniyiinta ay baaba u daareen ciidan badan maadaama xaafadaha ku yaalla qaanyoonis ayhiin kuwa isku raran ah ciidankuna aysan fahamsaneyn xamaas waxay soo daabaceen muuqaal ay ku leeyihiin waad soo geli kartaan magaaladan laakiin kuma raaxaysan doontaan kumana laafiyoon doontaan wadooyinka waaweyn ee magaalada khaza meel kastaana waxaa idinkaga soo bixi doona xoogaga iscaabinta ee falastiiniyiinta oo halkaasi idinku baabi'inaya muuqaalkaas ayaa marka waxa uu dadka siyaasadda falanqeeya uu tusiya ama u muujiyey in xoogaga iscaabinta falastiiniyiinta weli ay ku awood badan yihiin dhinaca iyo qaanyoonis xaafadaha isku rarankana ay yihiin meeshii ay ku soo koreen wax ku soo barteen in badanna ay joogeen sidaa daraaddeedna ciidamada israa'iil 10 badan halkaasi loogu dhigay marka ciidankii oo daal badan uu ka muuqdo inaysan helin macluumaad sirdoon oo dhammaystiran oo ku saabsan halka ay xamaas ka soo baxayaan sida ay weerarada u qaadaan abaabulkooda inay sheegeen inay rafax doonayaan inay weeraraan inay doonayaan inay difaac ka galaan dhinaca iyo lubnaan afartaas arrin waa sheekada ugu weyn ee sababtay in ciidamada israa'iil ay isaga baxaan dhinaca iyo qaanyoonis adiga midkeed ayaad is leedahay waa sababta rasmiga ee ka dambaysa in ciidamada israa'iil ee qaanyoonis ay ka baxaan mise waxaad haysaa aragti kale oo ku saabsan sababaha ay ciidamada israa'iil ay isaga bixin qaanyoonis qaybta hoose ee faallada ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa khubaro iyo saraakiil sarsare oo la hadla wargeyska haratis lagu magacaabo oo israa'iil ka soo baxa laakiin ka gaabsaday in magacooda la adeegsado ayaa iyagana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sida ay u arkaan bixitaanka ciidamada israa'iil ee dhinaca qaanyoonis marka waxay taagan yihiin xoogagii xamaas oo weli halkaasi ku sugan helitaan la'aanta macluumaadka ciidanka oo daalan iyo qorshaha la doonayo wadahadallada ugu yaraan sidii hore in la isaga soo dhowaado ayaa qayb ka ah waana suuragal mar kale in ciidamadan ay dib ugu laaban karaan dhinaca qaanyoonis maadaama magaalada khaso oo idil aysan ka wada bixin oo ay waqooyiga iyo bartamaha ay ku sugan yihiin marka si xamaas wadahadalladii magaalada qaahira iyo wadahadalladii soconayaba maalmihii ugu dambeeyey ugu yaraan loogu sheego in la dhaqangelinayo dalabaadkooda ayaa suuragal ah baa la leeyahay inay ciidamada israa'iil ay isaga soo baxaan dhinaca qaanyoonis xoogaga iscaabinta ee falastiiniyiintana iyagana way hadleen oo waxay yidhaahdeen wadahadalladii shalay ka bilowday magaalada qaahira ma jiro wax horumar ah oo laga gaaray annaga halkeennii ayaan weli ku dhegannahay ciidamada israa'iilna weli waxay ku sugan yihiin magaalada khaza waa in marka hore koonfurta bartamaha iyo waqooyigaba isaga baxaan gebi ahaan kadibna dhaqdhaqaaqii dib loo bilaabo gargaarka dadka shacabka ah la gaarsiiyo markaas ayaan maxaabiis iyo isdhaafsigooda ka wada hadli karaynaa saraakiisha iyo khubarada militariga waxay inta hadalkooda ku dareen waxaa kaloo suuragal ah cadaadiska ka imaanaya reer galbeedka in arintan sabab ay u tahay inkastoo xirsa halaafi ninka lagu magacaabo wasiirka taliyaha ciidamada israa'iil uu yiri annaga cadaadis dibadda nooga yimid arintan suuragal kama dhigayo oo waxaa jira qorshayaal kale oo ciidanka ay damacsan yihiin marka cadaadiska ugu badan israa'iil wuxuu kaga imaanayaa maraykanka kaas oo ah in ciidamadana magaalada laga saaro wadahadallada horumar laga gaaro maadaama Joe Biden uu doonayo ugu yaraan sumcaddiisii inuu soo celiyo laakiin waxaad ogaataa Joe Biden haddii uu doonayo inuu Netanyahu iyo xulafadiisa ka dhaadhiciyo gabagabaynta dagaalka inaanay wax badan ku qaadanaynin laakiin qorshayaal kale ayaa jira oo laga damacsan yahay magaalada Gaza waxaa horey u jiray ku dhawaad ilaa iyo 12 shirkadood oo caalami ah oo shidaalka qoda in Israa'iil heshiis u saxiixday oo lix ka mid ah ay yihiin kuwo gudaha Israa'iil laga leeyahay halka kuwa kalena ay yihiin kuwo dibadda laga leeyahay shidaalkaas oo laga helay dhowr aag oo ku tirsan magaalada Gaza iyo dhulka falastiiniyiinta lana doonayo in la soo saaro marka kheyraadka ku jira magaalada Gaza ayaa loo socdaa loona kala fakanayaa waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa wad mahadsan tahay laa isar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada mahadsanid mar kale sidaan ognahay cabsi weyn ayaa gobolka ka jirta maalmihii ugu dambeeyey welina waa jirtaa oo hanjabaadda dowladda Iran way sii kordhaysaa dowladda Iran markaan waxay soo saartay war kale oo ka duwan hanjabaadihii iyo boolaxooftadii tirada badnayd ee la sameynayo maalmahan
iyadoo gantaalo badan iyo ciidanba la soo bandhigay kuwaas oo lagu muujinayo inay diyaar u yihiin inay weeraraan deegaanada ama danaha Israa'iil ee gobolka. Haddaba mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Iran ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dawladda Iran marnaba aysan ka jawaabi doonin saraakiishii looga dilay gudaha dalka Suuriya, sidoo kalena aysan weerari doonin safaaradaha Israa'iil ee gobolka iyo caalamka ku yaala haddii Mareykanka hal arrin uu ka keeno Israa'iil. Haddaba arrintu maxay tahay? Wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post oo ka soo baxay Israa'iil wuxuu leeyahay Iran waxay Mareykanka ku wargelisay inaanay jawaab bixin doonin haddii Israa'iil laga keeno aqbalitaanka xabajoojin rasmi ah oo laga dhaqangeliyo guud ahaan magaalada Gaza. Yacni dagaalka ka soconaya magaalada Gaza haddii aad soo gabagabaysaan oo Israa'iil diyaar ay u noqoto arrimahaas annagana waan joojin doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo aan doonayno inaan kaga jawaabno wixii ay noo geysteen Israa'iiliyiinta. Sidaasi wargeyska ayaa baahinaya, wuxuuna ka soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka iyo dowladda Iran, inkastoo xubnaha xogtan laga soo xirtay gabi ahaanba ay ka gaabsadeen in magacooda la adeegsado. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka madaxweyne Vladimir Putin miyuu Iran la safan doonaa haddii sheekada barakamale ay gaarto? Sidaan ognahay, Ruushka hadda waxaa ku furan dagaal dhinaca dalka Ukraine. Cabsi kale ayaa jirta oo laga cabsanayo in Armenia iyo Azerbaijan mar kale isfara saaraan. Sidoo kale Ruushku wuxuu dareemayaa in xulafadiisa gobolka oo dowladda Iran ah ay markaan wajahayso cabsi amni oo aad u daran. Laakiin cabsida ugu weyn waxay haysataa xubnaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iran ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Waxaa la wada ogyahay dalka Suuriya in Ruushka uu geeyay nidaam difaacidiisa kuwa ugu caalimsan ee 300 iyo 400. Laakiin marnaba nidaam difaacidiisa kama hortagin gantaalada ka imaanaya Israa'iil ee ku wajahan maleeshiyaadka kala duwan ee Iran ay taageerto ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Waxaa la isweydiiyay sababta maxay tahay marka. Sababtu wax kale ma ahan, Ruushka inkastoo saaxiib u leeyahay Iran haddana ma doonayo inuu dagaal kale uu galo oo gantaaladaasi haddii uu qabto waxaa imaanaya su'aalo badan oo ama adigaan kuu soo soconnaa, waa maxay sababtaad u qabatay gantaaladan? Dhinaca kalena waxaad ogaataa in ay isla ogyihiin Israa'iiliyiinta iyo Raashiyaanka iyo Maraykankaba wax kasta oo ka dhacaya gudaha dalka Suuriya, sababtoo ah Ruushka Suuriya aad ayuu ugu xoogan yahay, Iran way ku xoogan tahay, Maraykanka sidaasi oo kale oo kooxo kala duwan ayay kala taageeraan xitaa dalka Turkiga. Israa'iil laakiin waxay ugaarsataa maleeshiyaadka dowladda Iran ay taageerto. Sacada ka hor xitaa waxaa baraha bulshada aad loogu baahinayaa deegaanka Deira Zor lagu magacaabo maleeshiyaad ciidamada Iran ka tirsanaa oo Iran ay taageerto in gacanta lagu soo dhigay oo kooxo hubeysan ay qabteen kuwaasoo wadooyinka ay ku jiijiidayeen gawaarina ay saarayeen. Ruushka markii isagoo ka jawaabaya xiisadda soo korodhay wuxuu ciidan badan geeyay dhinacaya buuraha Jolan loo yaqaano ama Golan Heights, buurahaas oo kuwa u dhexeeya Syria iyo sidoo kale Israa'iil. Weliba Israa'iiliyiinta ayaa xoogga ku haysta halkaasi, waxaana uu doonayaa in labada dhinac uu kala dhexgalo sababtoo ah mar kale ma doonayo aa kale oo dagaal inuu isku furo madaxweyne Vladimir Putin. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa nagaynta, mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo.